iyo lambarka ku soo galayeedi iyo maxaa qusaya maxaa ku tartamaysan sidaan u tartamaysan yana lagu baahanyahay inuu group ka soo galo insha Allah video ga dhameeso halkan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي خالق أهو إذن سلامة أدونكم أول باكونو شهين ولا شين خايسي من سودوا دا نليا سودوا دا كو سودوا دا جانال كا خايسي من فضنا هتان وعصف تاي سبسكراب نو سمي في ملكان كو صبير آذي آذا كا مهد علينا هدا هرنو رجوك تنكم تقورا فضنو خلبي قرون أيان كاسوها إن شاء الله سودوا دا أسحبتي دا خالق أه فيديو غيالك إلوين إنا الله شير غرايو رون أهانتي شير غريسكا إيو waxyaalaha badal loo baahayay aadi aad ay bakhilo si wani jeeda an insha Allah soo dhawaada asxaabtiida khaliga ah wala video cusub asxaabta khaliga ah video geen sida cinwaanka soo akhriseen waxa waaye tartanka iscaanteenka khaasatan groupka aniga group adii sameeyay waxa diyaar u ah ina groupka ni wada giliyo adaka dhan i daawanayaan khaasatan dadka diyaar ku ah gabdhaha ayaan la hadlaa aniga groupku waa gabdha bas oo diyaar ku ah inay galaan groupka ku tartamaan ee hadafkoodi meesha ku gaaraan miisankoodi iskiiga dhimaan group macnaheedu ma aha in asiga miisanka dhimaayo group waxa waa inaad isku deesatiin ku tartantiin ayaa u sameeynoya hadafkiin aad ku gaartiin adiga kaliya waa sameysan kartaa wax walba laakiin maxaa loo baahan yahay ku deysho waxa loo baahan yahay dhiirigelin ayaa loo baahan yahay marka saas darteed aniga groupka waan sameeyay waxaan rawaa inaan insha Allah sida adaka isku dhiirigelin lehede isku gudeysa lehede inaad ka taliseen okay groupka ma loo imaanin bashaal ma loo imaanin buuq ma loo imaanin sheeko ma loo imaanin wani inaad taleefan yahay iska buuxino dad badan aad jirto taleefan hoodi daciif yahay yacni maskaxdoodu yartahay anigeeya ka kow marka waxaan iga codsanaa insha Allah oo aadi aadni iga codsanaa asxaabtiida khaaliga ah hadda insha Allah meesha isku imaadaan waxaan iga codsanaa inaad buuqa aan yareyno sheekada aan badan aan yareyno waxyaalaha oo macnaha lehen isku didiray inaan yareyno tan labaad ilaa afkii been kare yacni fiidiyoyaha oo masalkaas oo macnaha lahayn in isku dirdiraayo masawiraha macnaha lahayn isku dirdiraayo oo muhiimka ahayn ayaa ka wadaa oo taleefanka maskaxdiisa buuxinayaan inaan yareyno wax walba xuduud ah u yeelno okay qof ayaa masalan aasameeyay xuduud la'aan oo war maqleenin qofkaasi waa la bloggereeha asigoo la hadlin taas insha Allah haddana ogaaw tan labaad asxaabta khaaliga ah waxa idin sheegaa sidaan ii sheegay video kan ugu horeeyay adiga groupka markaa kusoo biireysid ahaa waqti adiga go'aan aad soo gaartay khalbigaaga kasoo baxay ha u soo galin groupka gabdha ayaa ka buuxa ula booshaal ula khusul ha u soo galin groupka waqtiga iskiiga dhumi u soo gal inaad iscaateenayso hadafkaada aad ku gaareysid wabas okay tartanka goomay bilaabaneysaa oo jadwalkiina nii soo gelinaa insha Allah tartankaad waxay bilaabaneysaa maalinta khamiista ayaa bilaabaneysaa laakiin jadwalku waxaa soo gelinaa insha Allah berito ilaahay idinkiisi adag aa cuna lahayn sidaa guru ugu soo diyaarsadeen okay jadwalka ayaa wax nii sheega marka jadwalka markaa ku soo geli oo kale adiga wax ka anfici waaye waa ina soo xariiri kartaa waxaa dhihi kartaa waa iga bedeli kartaa inkastoo aniga wixii ku bedeli lahaydana jadwalka aan ku soo dhex sheegayo qasam ku diidna ina soo xariisid wixii ku bedeli lahayd oo ku soo sheega midna waxaa seeti aniga macquul miil aan heli karaan ama waxaa seeti midna saana wax u dhiba aan dhahay wax ayaan igu bedelaa tan labaad aniga wax mar walba waxaan noo balan ee groupka ayaan noo balan ee aniga hooya ayaa ahay guri ayaa mas'uul ka ahay wax walba ayaa mas'uul ka ahay ma isku keeri karo group iyo ina khas ila soo hadasho okay mar walba waxaan u balan ah groupka inaan ku wada sheekeysano aniga habeenkii waa fadhiisanaa waqti ayaa groupka siina waa kor ilaa hoos ka soo bilaaba hadda sheeka aniga igu socota ay tahay balan waxaan kaga qaaday inaan ku soo jawaabo insha Allah laakiin se ina adiga su'aalal oo markaas ay tahay oo muhiim ahayn isoo weydisid adiga jawaab ay igu sudid anina ku heleenin ma fiicno mar walba waxaa fiican su'aashi muhiimka ah oo rabtid markaas inaa lagu soo jawaabo ayaa fiican because aan aad camana ahay hooya ahay ama mashquula ahay guriga isaara waajibkiisa ilmaa waajibkood isaara nafsi tee waajibkood isaara qof kale waajibkiisa isaara marka saas darteedi adiga marbo ay mashquulina insha Allah adoo aad u mahadsan sida aad iska fikiris oo kal anigana iga fikir sida adigu dhahaysid waxaas ay haastaa akid anigana waxaas ay haastaa marka isto yahay isdaneeno marka walba aan ka fikirno wixii saxda ee wixii khaladka iska dheereyno dad ayaa jirto khalad kale fiirinaya khaladka afiirina fiiri saxda fiiri hadalka inta uu socdaa afiirina khaladka ii xumaanta adi adaniga mahad celina tan labaad asxaabteeda khaliga ah mar walba waa soo sheegaa laakiin haddana kugu naxaa insha Allah la aan dad badan ogeynaa gadaal ka soo gali doonaan waxa idin sheegaa tartanka maxaa waay tartanku waa 10 10 bari
توق توان بري أيا لو ترتمع يعني توان بري بعسيب أيا لحرا توق بري عسيب مرك على حرا إلا أفك بين كريب وحواية 6 كيلو إلى 5 كيلو أيا لقارة وإنا إسكسو جرتت أوكي إنت كو ألي أكو صو بيرين ترتنك وحا قاعدة يسمى سبر ميزان كاجي كدم ميل أيا ديغنيسا خزم ميتين عن إيسو ترتو خزم مكوت تقروك إنا بصو درتو ميل أيا ديغنيسا توان كبيري ما كيكو لماتو كدب وحاسمينيسا ميزان أيا كوريسا توان كمحا كادمي 6 أما 5 ما كادمي كي إبل أيا إسكو فيرنيسا وفيرنيسا محا كادمي أو إسبوعان أكو قوليستي كدب إن شاء الله أنيق أيا إيسو دريسا أما قروك أيا إيسو دريسا كدب أنيق أنا إن شاء الله سيدا مرول بهذا أنسى مايو أصحابتك كلا أو جيفان أو شخيرينين أو مسكح ذاذي كم شخولان هورا لكلا أو نروا ميزاك إن إسكي ديمان أيام ولا خيرسنا سيدا إيكان فريق أو كعال إن شاء الله أدغن إيرجلن أياك هليسا مارك إن شاء الله أصحابتي دخالق أه مرول بكو دادال إنا أدغا هدف كاد بس أقروب وصوكشي مرول بو مسكح ذاذي قلي غروب كان إلو أسوبسان يهي إنا لسكو عاتيايو إنا مسكح ديني وحي مركز كسو دعو أو مهيم إيه كسو خر أوكي شاه أيا كسو عجبي شاه يس أيا كسو شويسا أوكي مهيم وحوي يهي عبتان أيا كسو عجبي عبتان كس أيا كسو شويسا مهيم واي وحي إيه سيد أذيق مهيم واي قبل هوي أباهيهين ما هال لكن سبر قف بتاع أسو عرقتي ما سبر قف خلير أسو عرقتي أم فيديو ميلها أكسو قادد ما يا قف والبو يقانا يوتوب أيا جرتو قف ولا يوتوب كسو بيحس أكو خرطو أفيرسدو أكسو داودو أكسو ديلو ما أهان إنا ماش أكسو soo zaxmeysan mesh ak soo dirtaa sidaan ii sheegay khaasatan gabdhaha sidaan ii sheegay mar badan maskaxda telefoonka aad ayuu u yar yahay khaasatan ani maskaxda telefoonka wax badan ayaa ka buuxa waana mar walba video ayaan iga soo doowaa saas darteed ha iga yani yaliga buuxuna insha Allah adigoo aad iyo aad u mahadsan waxaan rajaynayaa videoga inaad dhageysatay xujida groupka oo hadda ku soo biir rabto iscaateenka sida adiga insha Allah u fahanto videoga dhameeso sida marka ku soo biireysid adigoo wax walba og ku soo biirtay sidee dhihin waa khaldoomi ima aheni ima soo dhageysan insha Allah haddana insha Allah linkiga ayaa haddana insha Allah linkiga commentiga ayaa kusoo qabanaa sida adiga isku markii groupka aad u soo gashaan insha Allah asxaabta khaliq ebel waxay ahaa jirtay numberka ayaa li isoo diri jiray sida ayaa groupka aad ku geli jiray gabdhaha laakiin hadda ani ma awoodi maadaama gabdhaha ka bateen masha Allah ay naqdeen aniga inaan fadhiisto ma seef garee karo ma geey karo maanta ma aha beri ma aha mar walba ayaa rabaa mar walba aniga ma awoodi saas darteed ayaa hadda linkiga banaanka nigu soo dhigay insha Allah adigan ixtiraama linkiga qofkii soo qaadanayo ha ahaado qof hadafkiisa u soo socdo qof iscaateenayo oo haddana tahay naag ma ahan nin insha Allah meesha naag ayaa loogu talagalay nin insha Allah ka dheera reeso walaalkaaga kale oo iscaateenka sameynayo iyo walaalahaaga kale insha Allah aad iyo aad aan kaaga mahadcelina laakiin adigu waa ku baahanahay ila soo subscribe ni isar aad iyo aad aan kaaga mahadcelina insha Allah asxaabtiida khaliq ah soo dhawaada hadda igu caajistan waa kaaraal gareyna hadda faraxsan tahay oo ku faraxsan tahay videoga iyo macluumaadka aad ku siinay aadi aad aniga ugu farxa aadi aad aan kaaga mahadcelina insha Allah sidaan ii sheegay khamiista ayay noo balan ah bilaabaneysa tartanka insha Allah la soco hadafkaaga sida ku gaaran lahayd la soco videoga ana ila dhamaadkana dhameysa insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh